gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee uucid iyo xogayaha gobolka awdal ee xisbiga uucid ayuu maanta qaar ka mida warfideenada kula hadlayay magaalada Buurama ayaa waxay ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay duqa degmada mudane meyer. Marka hore waxaa kuu sheegaya dab baa inaga dhaxaysa dadkeenna daryeelkiisa iyaan u wada soconaa. Waxa maanta ayaa daraa oo aan marnaba caqligayga soo gelin, meeyarkii aad doorateen wuxuu kala garan waayey erega dhaliisha ah iyo erega maanta caruurtii laban tiri way kala taqaanaa. Meeyar, in badan baan jeclaysan inaan kula kulanno oo kula eegno dhibaatooyinka jira. Nasiib darro, waxaa muuqata inaad saddex xafiis leedahay: kii dowladda hoose kugu ogeyn, qol arrays ku leedahay sida la sheegay, iyo muxuu ahaa halkan governorkana mid baad ku leedahay. Horta bal marka hore aad dara samayso meela kugu nimaadna sheeg wareega faraha badan la jooji, shaqaalahaaguna ha ku heleen goor kasta way ku raadiyaan. Markaa waxa weeye bal waxaan kugu wareejinay waxyaalaha aad u aragtay inay ammaan yihiin, eegad aad u ammaan baad u aragtay, bal dhegayso waxay yihiin dhegayso. Bal markaa haddii ay kugu adkaatay inaad kala garan weydo ammaan iyo dhaliil, haddaad kala garan weydo caruurtay laban tira u tagayaa kugu kala sheegi. Asalaamu calaykum. Haddaba lacagtaa loo soo diray Saleebaan ama guddida gobolka loo soo diray meel alla meelay martayna ma jirto, dabagalkeedana waa samaynaynaa. Waxaa ka istaadhbay lacagtaa khilaafkeedii maayarka, waxaan jeeda barasaabka, barasaabka xigeenka iyo xogayaha gobolka. Khilaafka halku ka istaadhmayna waa Aydin May, waa maalinta la isku qaniinay. Waxaan leeyahay laba dar Ilaahay ku heshiisaayey, laba xaaraan ku heshiisaayey, dar Ilaahay bay culuuban. Marka guddidii gobolkana waad arkaysaan dhibaatada ka haysata. Waxaan kaloo ku darayaa hadalkayga, maayar Saleebaan shaqadiisii ma hayo, shaqada uu hayo waa la wada yaqaanaa. Cid kasta way garanaysaa, inanka yare baalashlahana wuu yaqaanaa. Saleebaan wuxuu ka shaqeeyaa shaqada ah CID-da, oo ah shaqo inuu qof kastaba bulshada intaa la eega Buurama meeshii afar qof isugu timaado qof u dhex joogo lacag ku bixiyo $200, sida warkana loogu sheegay. Waxaan kaloo leeyahay guddidii Aydin May la shaqeynaysa xildhibaanada ahaan, Saleebaan waxa uu ka cunay gunnadii yarayd ay kula shaqeynayeen laba dhowrkii cisho, kula shaqeynayeen ma ku cunay ilaa iminka waxay ku dacwinayeen guddidii aaska timiday oo warkacay madaxweyne ku-xigeenka uu warkacay iminka ku dacwinayay. Saleebaan waxaan leeyahay intaad wada shaqeynaysay ba horaad u kala dhibateen, iminkana waad sii kala dhibanaysaan. Inaad iscashaaba kugu qurux badan baan maleynaya, inaad adigu iscashid, intaad ucid lacalaacilay inaad iscashaa kugu qurux badan maleynaya. Waxaan kaloo leeyahay hadallada faraha badan eed kolba moogtahay shaqsiyaadka aad diranaysay dhegadhegeynta aad u diranaysana, ee lacagtii ummadda ku bixinaysana jooji baan ku leenahay. Ee habeen kasta qof kasta calaa shaqsi $200 baad siisaabanay, waxaan nagu maqaalaa weliba warkaasi oo cadna waa keeni doonaa insha allahu tacaala. Waxaan leeyahay haddaba Saleebaan, oon hadalkay kusoo gebagabaynaya, haddaad dhaliishiiyo kala garan weyda ammaantii waxaa kuu macnayn doonaa intermediate. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Buurama.